xeebta jisiira waxa ay dhanka koofureed ka jirtaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa u soo dalxiistaga dad farabadan oo safar dheer u soo gala xeebta bulshada xeebta jisiira u soo dalxiistagta waxay isugu jiraan dad waaweyn iyo caruur kuwa oo ay ka mid yihiin dad ka yimid wadamada caalamka doonayana inay qaataan hawada macaan sidoo kalena ku dabaalanaya badda Maahir iyo Maxamed Cabdiraxmaan waxa ay ka yimaadeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyagoo halkan u yimid inay ku dabaashaan badda isla markaana qaataan jawiga macaan ee xeebta sidoo kale waxay ii sheegeen waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin xeebaha jasiira iyo liido sababta ay u doorbideen inay halkan u yimaadaan dalxiis xeebta jasiira aan wada ognahay waxay ku taalaa qayb ka mid ah Soomaaliya waa xeeb aad u qurxoon dalxiiso badan oo ku sugan ha noqoto dalka gudihiisa ha noqoto qurbijoog waxaan dareemaynaa amni oo aad u badan boqolkiiba boqol waxaan dhihi karnaa Soomaaliya nabad waaye dadka qurbaha jirana waxaan dhihi lahayn waddankiina hooyo ku soo dhawaada waa waddan nabad leh oo maasha allah haddana aad u qurxoon saa u aragtaan dalxiiso badanaa joogaan anigaa ka mid ah oon kasoo tegay gool oo oga soo tegay gobolka Banaadir gaar ahaan Hulwadaag marka waxaan leeyahay qurbi joogta kusoo dhawaada waa nabad boqolkiiba boqol xeebta waa xeeb aad u fiican oo waasaca oo nadiif ah oo weliba aan dalkeenna oo aan ku dalxiisno oo ku qanacsannahay sidaa darteed marka waa iska nimaadnaa khamiistii ama jimcadii waqti aan jaans u helno dhowr mar hore waa imi maantana waa imi xaafadayda daynil waxay kaga duwan tahay waa waasac jaans badanna way leedahay dadka meelay ku kala dabaashaan meelay ku cayaaraan meelay ku nastaan intaba way leedahay marka saasay kaga weynta oo kaga hagaagsan tahay inta badan jimcada iyo khamiista markaan jaans u helno waa imaadaa waxaan ku doortay inaan markaan halkan imaado aan ku nastoon si fiican aan ugu raaxaysto kadib markaan laabanayana si degan aan guriga ku tago inta badanna dhib kalama kulmo dad badan ayaa safar u soo gala sidii ay u soo gaari lahaayeen halkan oo ah xeebta jasiiro sababta ay halkan u yimaadeen ayay ku sheegeen inay xeebtan ka duwan tahay xeebta liido jawi ahaan iyo deganaansho ayna ku wanaagsan tahay dalxiiska cibaado iyo asli waa qurbajoog ka yimid dalka Mareykanka waxa ayna ka mid yihiin dadka halkan u soo dalxiistaga iyaga oo sheegay in fikirka ay Soomaaliya markii hore ka aaminsanaayeen aysan haatan ku arag balse ay Soomaaliya leedahay goobo qurux badan oo jawiyada lagu qaato mudan ah in la deganaado iyaga oo Soomaalida kale ee caalamka ugu baaqay inay ku soo noqdaan dalkooda hooyo wallahi meeshaan meel aad u wanaagsan weeye waddan Ilaahay nagu banaysto qurux badan weeye aad baan ugu faraxsanahay inaan imaaday marka waxaan leeyahay maasha Allah waddankaana waddan wanaagsan waaye Soomaalida kale oo ka maqan waxaan leeyahay waddankiina dib ugu soo laabta maasha Allah waxaan rajaynayaa inteena nolosha ka dhiman inaan meeshaan ku noolaan doono marka hore waxaan ka imaanay Mareykanka haddeer buu ila qurux badan yahay waddanka mar asagoo burbursan baa igu dambeysay oo sidaan aan qurux badnayn oo la soo booqan karin xeebtan quruxda badan laakiin haddeertaan meeshii la rabaa la mari karaa Ilaahay baana mahad ugu celinayna midaas jawigu wuxuu noqday jawi farxad ku salaysan marka maasha Allah waxaan leeyahay dadka kalena welcome Mareykan ka imaaday maanta waxaan imaaday inaan arko Soomaaliya si weyn tahay meesha ku dhashay inaan arkaarabe laakiin maanta badigu horeys badda anigu waxaan ila in ani markoo yarnaada arabay sa maanta igu horeyso faraxsanahay waxaa la imaaday walaalahayga iyo faamiligayga la imaaday xaaladeeda maasha allah fiican tahay haa dalxiis hadda halkii marification hadda maanayso camal intaa la imaadaa nice part waa meel fiican waaye magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa ay leedahay goobo badan oo loo dalxiiso jasiira ayaana kamida dadka ayaana u soo dalxiistaga maalmaha khamiista iyo jimcaha iyaga oo doonaya inay ku qaataan jawi macaan oo ka duwan kan markii ay guryahooda iyo goobahooda shaqo ay joogaan Safiir Cismaan Cabdulle Shabeelle TV Jasiiro